marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Alle subxaanahu wa tacaala oo meeshaan iskugu kaayo keenay, annagoo caafimaad qabno, wacyiga waddanka ka jirana ka soo nabadgalnay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii hawshan quruxda badan sida wanaagsan u soo agaasimay. Waxaan rabaa inaan dhowr qof meeshaan ka sheego: wasiirka wasaaradda dhallinyarada, dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, gudoomiye ku-xigeenka haweenka degmada Kismaayo, madaxa mashruuca RSF-ta walaalkay Darwish, hogaamiyaha mashruuca Marwa caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland walaalkay Abshir, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, gabdhaha Ilaahay u siiyey waqtigan inay ka faa'iidaystaan mashruucan, iyo bahda saxaafadda waqtiga iyo juhdiga ku bixiso tabinta barnaamijyada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib aniga warkayga uu gaaban yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad, mashruucan Marwa caafimaad muhiimaddiisa iyo waxa laga rabo waxaa si wanaagsan mug leh u qeexay Abshir iyo Darwish oo mashruuca ka ah madaxda. Oo keliya waxaan rabaa laba qodob inaan ku daro. Qodobka koowaad oo ah tababarka la qaadanayo muddada 45 maalmood wuxuu leeyahay sabab. Waxaa loo qaadanayaa sabab 45 maalmood waxaa loo doortayna waa sabab. Marka hore waxaa muhiim ah gabdhaha ka faa'iidaystay afarta deegaan degmo maamul goboleedka Jubbaland oo ka kooban laba gobol, gobolka Lower Jubba iyo Gedo, inay isweydiiyaan muhiimadda 45 maalmood aad uga soo tegayso joogitaankii guriga, shaqadii goonida ahayd, iyo wixii aad maalmaha ka horreeyay qaban jirtay. 45 maalmood in meel la fadhiisto, tababar lagu siiyo, buugaag lagu wareejiyo, koorso macallimiin ku akhriyaan, qade iyo quraac wixii ku jira lagu siiyo, koronto kugu baxdo, hoolkan quruxda badan kugu baxo, waqti kugu baxo, wax sahlan maaha. Inaysan wax sahlan ahayn waxaa la inka rabaa dadaalkeedii, imaanshaheedii, dhabar adeegeedii inaad 100% aada muujisaan. Allana in ku garab galo. Waxaan rabaa marka taas inaan raaciyo maxaa dhacaayo haddii maalin iska dhaafay saacad inaan ka soo qayb gelin tababarkan. Waxaan rabaa inaan amar ku siiyo madaxa mashruuca ee wasaaradda Abshir iyo tiimka wasaaradda ugu qaabilsan korjeedaynta mashruucan, tababarkan haddii qof uu 1 saac 20 daqiiqo 30 daqiiqo uusan ka soo qayb gelin, waxaan u aqoonsanaynaa qofkaas inuusan diyaar u ahayn shaqada dheer aan rabno iyo safarkaan u socono inuu nala jaanqaado. Kaftan ma aha, wixii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed lagu yaqaanay ma aha, anaa si shaqsi ah u imaan doono. Aanuna soo sheegin, soo iclaaminin, baan soo geli doonaa. Madaxaan ka tirsan doonaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 43 loogu talagalay. Haddaba ka digtoonow, haddaadan awood u lahayn inaad 45 maalmood fadhido, dib iskugu laabo. Waxaa mas-uuliyaddaas qaadi doona adiga iyo dadkii hadhow kusoo rekomendgareeyay. Waxaa taagan oo bannaanka taagan oo gudoomiye ku-xigeenka haddaba sheegaya in loo baahan yahay gabdho aad u fara badan oo weliba tuulooyinka, maxaa yeelay mashruucan wuxuu la falgalaa bulshadu la falgalaa, weliba tuulooyinka nawaaxiga Kismaayo ka yara dheer in lagu daro. Intaanan dadka cusub oo nagula kordhin doono iyo hay-adaha codsiga aanan u gudbin, horta mas-uuliyaddii nala saaray ma ka soo baxnay mase kamaanan soo bixin. Marka hore waa inaan muujinaa si tallaabada aan qaadayno loo ogaado in wax nagula dari karo iyo inaan wax nagula dari karin. In intaas hay-adda World Bank iyo RCR RF in ay qiimeeyaan
tababarkiini shaqadi fiilwaaq 45 maalmood tababarkii labaad ee soo socda 45 maalmood la yiraahdo Jubaland waxay ku guuleysatay in lagu daro 200 qof waxa asal iyo aasaasi u ah gabdhihiina meesha fadhiya hadda 45 maalmood si tartiib leh wanaag leh ilaahay ka cabsi leh faham ku jiro mashruucan muhiimadiisa haddaad u qaadataan fiilwaaqana u qaadataan tababarka labaadna u qaadataan waxaan hubaa 200 iyo 300 iyo ka badan lacag waa u hayaan qolooyinka lacaga haya laakiin marka hore waa tijaabo tijaabadaas waxay ku xiran tahay sidaan annaga uga soo baxno qodobka labaad waa muhiimadda markuu tababarka dhammaado maxaa la sameynaa fiilwaaqu muxuu yahay waxaa si muhiim ah oo aad u tafsiiran u sheegay abshir laakiin aniga waxaan rabaa 2 qodob lebes inaan ku soo daro hal qodob iyo 2 kow waxaa ilaahay mahadiisa inaad gabdho tihiin waxaa laga hadlaayo iyo caafimaadka iyo baahida hooyada iyo dhallaanka haayana aad adinka saldhig iyo gundhig iyo aad u tihiin ood ogtihiin waxa jira wacyigaa maanta ku jirno waddankeena meeshuu joogo tabarta caafimaad een awoodno ee maanta aan bixin karno ka dowlad ahaan ka maamul ahaan ka wasaarad ahaan ka degmo ahaan ka tuulo ahaan ka xaafad ahaan marka markii fursad noocaan oo kale ilaahay awood ku siiyey waxaa lagu daraa shukri dadaal iyo dhabar adeyg marka waa ilaahay mahadii inaan intaan aan kaftamay gabdhaha waxay ku qaylin jireen oo dhihi jireen raggaana boobay maanta waana boobteen 43 ku fadhidaan hal ninna tababarka kuma jiro marka bal ka faa'iidaysta oo ragga waxaad ku haysateen intaad ka faa'iidaysataan oo 45-tiinan tusiya gabdhaha inay awood u leeyihiin inay wax qaban karaan 100 gabdhood oo tababar la siinayo oo la rabo bulshadii inay la jaanqaadaan tababarka maxaa ku xoga inaad berri tababarayaal noqotaan maxaa ku xoga mashruuca inaad berri hogaamisaan maxaa ku xoga inaad gabdhihii aad berri u jihaysaan waxa ay rabaan ama siyaasad ha ahaato ama horumar ha ahaato ama ganacsi ha ahaato waxaan leeyahay gabdhow waxaad tusaale u noqon kartaan inaad saldhig u noqotaan meesha gabdhaha ay u socdaan intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabi waxaan rabaa mudane guddoomiye inaan halkan kaaga ballan qaado in wixii annaga ka wasaarad ahaan karankeenna ah inaan 100% aan u socon doono u tilaabi doono u istaagi doono kordhinta mashruucan waxaan rabaa marka si wada jira inaan mashruucan u wada kormeerno u imaano soo galno guddoomiyaha guddoomiyaha haweenka inay maalin kasta imaado lugta soo mariso aragto wixii ka dhiman wasaaradda imaado tiimka wasaaradda hadday tiimka wasaaradda arki weyso anaa maalin kasta fadhiyo 3 saac ilaa iyo 10 saac inay iisoo gasho tiraahdo wasiir gabdhihii 43 ay ahaayeen 43 waxaa fadhido 42 halkaas gabar inay maqnaato waxay ku tahay burbur mashruuca dhame marka waa mas-uuliyad wadareed annaga dhanna wada saaran waxaan ka codsanaa inaan si mug leh mas-uuliyad leh ka maamul ahaan ama degmo ama haween ama wasiir ka maamul ahaan Jubaland ahaan inaan u wada istaagno inuu mashruucan miro dhalo hadafkii laganaana laga gungaaro aad iyo aad u mahadsantahay waxaan rabaa inaan si officially ah ugu dhawaaqo tababarkii mashruuca inuu noo furan yahay aad baa u mahadsantahay